وفتي بلارانو اي هوغامينيان مشرحا مدحويني حسبيغا معارضك وطني دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو يقدوميا حسبيغا وطني حرسي علي حاج حسن واي كوي هلينيان مشرحا مدحويني كوهيجين اي مسؤولين سرسري وقاتر سن حسبيغا وطني ايا مانت اللغو سردوي اي مقالدة قبيلي اي حارونتو قبلك قبيلي وفتيغان او مالميه يقدم بي اي سفر كوميري اي قبلادة قلبيت كسومالي لان ايا سفر كاسي واللوغو مقعدري والالي اي مانت كوي ميدي قبلك قبيلي وحانا مقالدة قبيلي سياد وغو سردوي weeyey taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin sarsare kuwaas oo ka mid ahaa wasiirki hore ee wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse maanta waa maalin weyn waa maalin taariikhda galeysa waa maalin reer Gabiley ay qaateen ay go'aansadeen in dalka la mideeyo oo ay isbeddel qaateen ay doortaan murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani مدرنا دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يا الدكتور محمد علي عبدي وحن ذي الله يا هيرجع بليو وعد ما هتسنتين سقوا وحكرونه مع العلن يا قدومي يا حزب الحاكم كوقت قدو مدرنا حرس علي حاج حسن وحن ليه يا هاي وجانك حزبك قدومي يا كوجانك حزبك دمانتين وارني سود ويننا دمير كينا وعنا حرام inaan ku sayidin ali kareem waxa muujisay iyo hore horeba geer gabilay taariikhda ugu suntanayd ee ahayd abdullahi sultan timade duksi mare qabiyaladi waxay dumisay mooyaani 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 walaalayaal qaar baa doonaya inay qabyaaladda ka dhigtaan dhufays oo Soomaaliland ku dumiyaan qaar baa doonaya inay gobolnimadiina qaybiyaan oo qolaydi ka dhigaan qaar baa doonaya idin dulmay noloshiina inay beenidii ka sheegaan oo qabyaalad qofka gaajoon ay aadaan qabyaalad adigu u gaajood qabyaalad ha u gaajoon ee qaranka loo dhinta qaranka loo gaajooda qaranka la difaaca qaranka la ilaaliya qaranka lagu dhaata qaranimada macna leh walaalayaal yaan laydin qoqobin yaan been laga sheegin reer Gabiley taariikhdoodu taa maanta ahayd tii Cabdillaahi Suldaan sheegay bay ahayd ta Suldaanka guud ku baaqay Suldaan Xasan ayay ahayd ta siyaasiyiinta Cali Gure ka mid yahay ee Shucayb ka mid yahay ee faraha badan leh ee Ismaaciil Yara ka mid yahay ee inta badan soo halgamaysay ee inta halkan tuban leh ee aqoonyahan kale ee nooc walba leh ee hablaha leh ee haween kale oo odayaasha leh ee gobolnimada ku abtiraysatabay ahay yaan been laydin sheegin oo aynaan lahayn maxana iman doontaa bay Gabiley muujiyeen waa fahriin cad baa jirteen fahriintaasi waxa weeye inaan waxaad habtaan inayna joojin karayn qabyaalad iyo nin ku halta maalayaaba midna inaan u joojinaynin aad iyo aad baad u muujiseen damiirkiina iyo dadnimadeenna dalka Soomaalilan baan horaynannaa oon midaynannaa dadkiisaan midaynannaa maanta waad muujiseen aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan idin leeyahay maalinta bisha Noofambar 13-kana sidaa aad u soo baxdeen waa inaad u codaysaan oon cid damiirkiina joojin kartaa aynay jirin waa gool adag adceedda intaasaa taagnaydeen Soomaaliland ha guulaysato Soomaaliland ha guulaysato ani farxad gaaray maanta ii tahay abtiyaashay habaryarahay ilma abtiyaday dhammaantiinba kaliya laabaan idin salaamayaa ninna gobolnimada aad weyn uu ku dagaalamayay oo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinayay ninna Soomaali ninna wuxuu la doonayay Gabiley haddaan saaka beesiisa gaariyaan ugu wajaxsan reer Gabiley waxay tuseen shacabiga Soomaaliland inaan rabitaanka shacabiga cidiliisa tahay kale ida shacabu araad alxaya falaa budda an yastajiib alghada رابطاك الشعبية ما هي الرئيس بور تاي كرو مدح وين الرئيس بور تاي كرو عسكر حدق ستان رئيس بور تاي كرو قبيلة وهاي تلي وهانو ربنا ضل مدح وسومان الله يلعاهم
سوسياس ماها ضل المدة هي الشعب المدة هي دل كيس الدفاع كرا دور شدي بري بالبكاء علي ورويك الشرع يا كتب مريا يا حد بدو كسمين يا وعلان معلومة هايدين هاي وقرانيسا وسكرية نوح إبراهيم تلفزيون سي بي اي قبل كجبيلي ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121